ku jiraa wuu ladan yahay alxamdulilah rabbil caalamiin. kadib kalfadhigeen caadiga ahayn ee saaka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee hogaamin doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa markii u horeysay warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco loo doortay mudane Suldaan Jaamac Nuux waxaana uu markii u horeysay ka dareen celiyay xilkaasi maayir ku-xigeenimo ee loo doortay. waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilka noo gartay noo qoray Ilaahay baa mahadda iskale koobaad. waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco, shacabweynaha reer Burco, odayaashii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan dadkii nagala shaqeeyay arrinkaas isbeddelka Burco. runtii mu ahayn isbeddelka Burco midaan anagu xil ku doonaynay kuraasida ku rabnay. waxaa isbeddel magaalada ah, waxaa isbeddel xildhibaanada golaha deegaanka degmada ka yimi. anagii maxamed case waa ogeydeenoo 8 bilood ka hor waxaa nalooga yeedhay London, labadeedaba London baan markaa joognay. isbeddelka waxaa ku suntan oo leh xildhibaanadii inoo yeedhay degmada runtii markii horena la arkay markii dambena ka dhiidhiyey iyo dhammaan shacabkii nagu taageerayba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. waxaan kaloo iyagana aad iyo aad mahad celinaya xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee waddanka oo dhan ee barasharka nala saaray wasaaradda arrimaha gudaha. iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay isbeddelka. aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. waxaa kaloo jirtay saaka halkan ka dhacday in maayarkii magaalada cusub loo doortay yara xanuunsaday, markaa suuqa waxaa la geliyey koomu ku jiraa wuu ladan yahay alxamdulilah rabbil caalamiin. dee kambeyn culus buu soo galay, hawl culus buu ku jiray. waa nin odaya oo runtii dee waad garan kartaan. marka alxamdulilah aad iyo aad buu u fiican yahay, wuu ladan yahay, gurigiisuu joogaa, wuu nasanayaa, waanu hadli doonaa insha allah ama caawa ama berito. aad iyo aad baan shacabkii reer Burco waxaanu leeyahay nabadgelyo u dhacday. deere muhirdiin waa taa ogtihiin oo dhibaato kama jirto magaalada Burco. waxaan markaa idinku hambalyeynaa nala shaqaysaan, si wanaagsan noola shaqaysaan. magaalada runtii dadaalka iyo isbeddelka aynu ka doonayna insha allah inuu hirgalo ayuun baynu doonaynaa dhammaanteenba. taa nagula shaqeeya. annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddii ilaahay nafta noo daayo inaanu day and night insha allah aanu magaalada u shaqayno oo ka shaqayno danta guud oo runtii u hagar baxno. intaasaanu dadka u ballan qaadaynaa insha allahu. gacmihiinnii baanu nahay, idinkuna dowladda hoose waa dowladdiinniye insha allah inaad nala shaqaysaan baanu doonaynaa. maxamed bulshaawi, MMTV, Burco. macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. haddaba haddii aad haysato $, garaac xidig 885 afar gees. haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac xidig 225 afar gees, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Kaynaan. waxaa kale oo prepaid-ka u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 344 gees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. macmiil waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.